والله صدق شروع. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رنتي تيبك وراشي باك وهذا الشيء واتش على أننا إنت هسكبتان ومضاحدي كلنا تشوكتو لكن وحان آذ ربعنا نقوم هذا عليو بي دي آر سي كلان كان آذك أمهيمك هاي نوقفتين وانا كور هيا يو إنتي برنامج كان بلامي laf dhabarna waa u ahaay tacab iyo talo badanna waa geliyeen. Intii saddexda degmada doorashooyin oo dhacday oo durusan kale loo gudbayna, meelaha ugu badan ee barnaamijkan ka nool yahay bay ahaayeen. Waana waajib qof kastoo reer Puntland iyo qof kastoo mas'uul saaran. Kulankani runtii kulan aad u muhiim ah buu ahaa. Dad badan oo khibrad iyo aqoon iyo talooyin muhiim ah halka ka soo jeediyey baa aragtiyo fiican ka dhiibtay. Kulanadan oo kalena aad bay muhiim ugu yihiin inay sii socdaan, waana ku talaynaa runtii. Qof ahaanna waan ka mahadcelinayaa casumaadda laygu casumay, ururkan ku casumnaa, laakiin inaan doorkan ka qaato barnaamijkan in loo guuro oo halkaa marayo. Horta barnaamij dimuqraadiyadda Puntland way guuleysay, anigu dadka yidhaahda waan ahay nidaamka asxaabta badan, waayo waxa laga yaabaa weli culimadeenu qaybi inay marka dimuqraadiyad la qaato dib u faagtaan. Sultan Sheikh Cabdiqani baa runtii khayr Allah siiyo. Barnaamijkani waa barnaamij diiniya weeye, waa barnaamij horumarineed oo waddan lagu dhisayo. Puntland 22 sano ay halkaa timi, waddo kaloo u furanay ma jirto. Saddexdii degmeed tijaabada ahaa, tijaabay ahayd laakiin waxa weeye horumar lasoo horumariyey bay, laakiin tijaabay ahayd. Waxyaabaha hadda aynu saxayno dhan oo qaarkood xitaa shuruuc u baahan yihiin dib loogu noqdaana waxay ahayd bal inaynu maadaama aynan 50 sannadood iyo ka badan doorasho gelin in barnaamijkaa la gaadho. Barnaamijku meel fiican buu inoo marayaa, waa inoo guulaystay. Dowladdu ama xukuumaddu way ka go'an tahay, ururada waa ka go'an tahay. Tibe qayb bay ku leedahay oo saddexda ha qabata keliya maahe, weli way ku dhex jirtaa qayb bay ka leedahay. Waxaa jiray kulan taagnaa oo ururada iyo dowladda iyo tibeg u taagnaa oo barnaamijkan in mar laga kulmo ahaa. Kii horta waa ku talinayaa in la fuliyo, weli tibeg waa kala shaqayn doonaa maalintii u dambeysana waa la qaadnay. Kaas wuxuu keenayaa in ururada iyo dowladdu si furan wada hadlaan, la islaab xaadho, kalsooni badan si barnaamijkan u socdo ururada laftigoodu ay helaan. Dadka reer Puntland ee hanaankan himilada cusub iyo jacaylka cusub iyo rajada cusub u abuurayna waajib bay tahay in la sii mara dhaliyo. Midna way jirtaa, mid waa ka garaabaynaa. Xoogaa jiitanka galay lama wada laheyd dowladda oo uu usoo wareegay baa uu jiitamay durufayaday keeneen. Haddana dib u dhaca waa qaadanaynaa, waa ka garaabaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa insha allahu tacaala in barnaamijkaasi uu fulo. Markii ururada la furayey, 6 qof oo loo xilsaaray ururka ka ah inay shaqadiisa qabtaan baan ka mid ahaa. Runtii mujtamaca xooggiisu oo weliba ururka lafdhabarkiisa u badan oo haddaa dowladda muhiim ka noqonayay waxay u arkayeen riyo aan shaqayn karin. Laakiin maalintaas aragtaan waxaan u arkayey barnaamij shaqayn kara oo guuleysan kara. Waxaynu ogaanay inaynu golayaal ku qabanno. Walaalaha kale ururada furtay siyaasiga laftigood la mid bay ahaayeen. Soomaaliya dowladnimadeedii baynu laboratory u ahayn. Laboratorygii dimuqraadiyadduna Puntland buu ka shidmay, waana guuleystay. Halkuu lahaa maalintii Cabdiraxmaan haddii la dayn lahaa, dowladii beddesheena doorashay ku imaan lahay. Tan maanta joogtaana doorashay ku imaan lahay malihi waa dood siyaasi oo aragti ahaan furan ee meesha laga aadaya. Laakiin Puntland ama dowladda ha noqoto ama ururada ha noqoto ama shacabka ha noqote, waddo kaloo furan ma jiro. Ninkii ku riyooda been buu sheegayaa. Albaabkaasi waa xirmay. Laakiin waxaynu u baahnay ururadu iyo dowladdu si furan oo aragti dhis leh oo doodo siyaasiya leh, mar haddaynu asxaab u gudubnay
inay doodduhu furan yihiin aad bay muhiim u tahay. Marka insha allahu tacaala doodahan oo kalena in la qabto, dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in kulan degdega la qabto oo ururada iyo dowladda iyo tibaga saddexdaa degmana golayaashoodii deegaanka la dhiso. Saddexdaa degmo dhismaheedina ay inoogu xigto. Intaan ka warqabo, waxaan si hoose u wareystay wasiirka arrimaha gudaha markii aan barnaamijkan ka qayb gelayay. Degmooyinka kale agabka wax lagu qaban lahaa intiisa badnaa waa yaallaa ama waa la dalbay. Dhaqaalihiina waxba wax wanaagsan baa ka diyaarsan. Xoogaa shuruuc in dib loogu noqdo iyo in ururada iyo tibek iyo laga heshiiyo waqtiga diiwaangelinta iyo waqtiga haddii bedelkeeda leeyahay doorashadu dhacayso keliya u dhiman. Markaana saddexdii xisbi baa inoo soo bixi doona markii 57-du 47-du ay inoo dhammaystirmaan. Markaana talada dowladdu keligeed kuma noqon doontay asxaabta saddexda xisbi ee soo baxa iyo dowladda meesha laga aday ka heshiin doona, xataa dhaqan dib uguma noqon doonto. Ogaada meesha aynu stageka aynu maraynaa waa stage ka gudbay heerka dadka maskaxdooda dib ugu laalan. Marka insha allahu tacaala dowladdana mar hadday bilowday taariikhdaas madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani inuu abaa dimuqraadiyadda ku suntanaaduu rabaa, xisbigii u horreeyey la aasaasay buu maaragtay aragtiisa ku aasaasmay. Laba bilood markaanu shaqada wadnay ururka soo dhammaystiray, waan xusuustaa doodaha iyo aragtiyaha ugu badan ee uu talahaan nagu biirinayay. Waxaan isiri geedka dadkan u tallaali doonaa tolow haddii beedakeeda leeyahay, waayo waxaanu ugu weynaanu sunteyna inuu noqdo urur aan qof lahayne, uu noqdo urur bulshadu wada leedahay oo tala wadaag iyo tala dhaqaale iyo siyaasadiisu intaba. Marka insha allahu tacaala waxaan ku gabagabaynayaa isku arrintu waa inoo guulaysatay, kulankaas baynu qaban doonaa insha allahu tacaalana. Dowladdu hadday gaabisana ururada barashirkooda iyo haddii beedakeeda leeyahay bulshada rayidka iyo maaragtay BDRC waa ku wadi doonaa. Ogaadana shaqo walboo lagala caqabaad bay yeelanaysaa. Caqabaadkaasna waxaa u muhiima in hoos waxaa laga yaabaa haddii la yahdo war maxaa caqabaad idi hakiyey soomaalida waxa ku wada tibaha barna madal baa lagu xiiraa, barna hoos baa loo xiiraay. Waxaa laga yaabaa haddii aan caqabaadka qaarkood halkan caawa ka sheegno in dowladda loo galaabi lahaa, laakiin waxa weeye way dhismaysaa insha allahu tacala. Waxaan umaynayaa arrimahan doorashooyinka hadda inaysan 10 maalmood inagaga badnaan doonin federaalku. Dowladdu fursad kale ku xidhan ma jirto insha allahu. Asalaamu calaykum.